beesha caalamka ayaa aqbashay ugu dambeyn dalabka ka yimaaday madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ahaa in meel amniga gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka baxsan lagu qabto kulanka lagu saxiixayo heshiiskii baydhabo ku dhex maray ama ku gaareen xubnaha irgada ahaa ee ka kala socday federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada iyo gobolka Banaadir 15 ilaa 16 Febraayo. Isku imaatinka madaxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada ayaa 3 jeer baaqday kadib markii shuruudo ay soo gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Dani iyo Axmed Madoobe lana fuli waayey goobta lagu qabanayo kulankani. Waa xindhaabka Fiscioli oo 4 sano iyo bilooyin ka hor lagu doortay madaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasna ay Muqdisho ku soo gaarayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Dani. Bila Soomaaliya ayaa 3 jeer ku guul dareysatay kulan ay isugu yeertay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana aqbalay dowlad goboleedyada madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Galmudug Axmed Qoorqoor, Ir Shabeelle Cali Guudlaan, waxaana ka baaqday Saciid Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu fudud hordhac u ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay soo cagadhigtaan caasimadda oo ay qayb ka yihiin ilaalada gaarka ah. Sababta keentay in Dani iyo Madoobe ay dalbadaan meel ka baxsan Vila Soomaaliya ayaa ah weerarkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen xubno mucaarad ah iyo askar ay u adeegsatay isu soo baxyada midowga musharixiin 19 Febraayo 2020. Beesha caalamka waxaa hor yaala ka jawaabista dalabyo kala duwan oo qaarkood ay ka mid yihiin midowga musharixiinta oo dalbaday in laga qayb geliyo shirka looga hadlayo go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka maadaama ay qayb ka yihiin saameynta siyaasadeed. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.